sugan waada warka habeen ee telefishinka shabeelka qodobadan idin hayeen waxa qayb ka noqonaya hay'adda maareynta masiibooyinka oo sheegtay in abaarta Soomaaliya ay gaartay meeshii ugu sarreysay gudoomiyaha golaha shacabka oo ka qayb galay shirka baarlamaanka ee Afrika wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabada maalinta guusha Turkiga ciidanka danab ee xoogga dalka oo howlgallo culus ka fuliyay deegaanada kala ah Gamboole, Jameeca, Jilaaye ee ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka degmada Kaaraan oo dib u furay wadooyin muhiim ahaa oo guryo laga dhistay. Dood lagu falanqeynayo siyaasadda amniga iyo khayraadka Soomaaliya oo lagu qabtay dalkaasi Norway. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garowga. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahab Shield si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahab Shield ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab Shield, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Aan ku bilaabay hay'adda maaraynta masiibooyinka ayaa sheegtay in abaarta Soomaaliya ay gaartay meeshii ugu sarreysay xilli kulan ay wada yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda maaraynta masiibooyinka iyo culimo-diinka Soomaaliyeed. Sikri Axmed Muuse. Xaaladda abaarta Soomaaliya ayaa gaartay meeshii ugu sarreysay. Dadka ayaa bilaabay in ay u dhintaan. Gurmadka sidii loogu talagalay uma uusan gaarin. Gargaarkana ma aha mid ku filan intii la gaarsiiyay. Ceelashii farakutiriska ahaa ee biyaha ayaa lagu dagaalamayaa. Waa dhibaatooyinka ka dhashay abaarta. Dadkii ku noolaa miyiga fog ayaa daadsan hareeraha iyo gudaha magaalooyinka, halka kuwii awoodi waayay in ay soo galaan safarka badbaadada naftooda ay la dhibaatoonayaan gaajo iyo haraad. Hay'adda maaraynta musiibooyinka ayaa shir degdeg ah waxa ay la qaadatay culimada Soomaaliyeed iyo shirkadaha. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray heerka abaartu ay taagan tahay, iyadoo la tilmaamay in abaarta ay saameysay malaayiin Soomaali ah. Xoolihii ayaa dhammaaday. Sheikh Somo iyo Sheikh Bashiir Axmed Salaad ayaa iyagu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed qaarkood ay ku sugan yihiin halis. Marka in hay'addan lala shaqeeyo oo hawsha ay hayso loo fududeeyo, waxaan ugu baaqaynaa ee mas-uuliyiinta dowladda inay hay'addan magacaabeen, u gacan banaaneeyaan, kuna taakuleeyaan inuu fududeeyo hawlaheeda iyo dhammaan maaragtay wasaaradda ay khusayso. Waqti la dhimanaya weeyaan, waqti la daadahka lama joogo. Marka in la fududeeyo hawlaha soo jeedinayna insha allahu tacaala, shacabkuna guyo dibadba isku kaalmaystaan, maaragtay isku gurmadaan, gaar ahaan jaaliyaha dibadaha jira oo runtii saacadan oo kale insha allahu tacaala loo baxsan jiray in la isbaabulaan baan maaragtay soo jeedinaynaa maraakiista iyo masaajidda oo guddiyaal la sameeyo oo la soo gurmado oo dadka runtii gaashada u dhimanaya oo meel kasta jooga. Abaartan abaar meel kasta jirta weeyaan, abaar cidna reebtay ma aha, waana daba dheeraatay. Marka insha allahu tacaala iskaashigeenna iyo ducada Alla subxaana wa tacaala baan uga bixi karnaa. Ilaah qur-aankiisa kariimka wuxuu nagu leeyahay wafcaluu khayra lacallakum tuflixuun. Waxa halkaan u taagannahay inaan baaq u jeedino dhammaan shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda, kaasoo ku saabsan in loo gurmado dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa oo dhibaato aad u daran ay jirto. waxaan leenahay haddaan culimada Soomaaliyeed nahay, dadka Soomaaliyeed meeshay joogaan gudaha iyo dibadba waxaan ugu yeeraynaa inay gacmaha isqabsadaan. Maanta waa maalintii badbaadada ee dalka iyo dadka la badbaadin lahaa, maalintii la garab istaagi lahaa dadka Soomaaliyeed. Hal qof ruuxi badbaadiya wuxuu la mid yahay asagoo dhammaan dadka wada badbaadiyey. waman axyaha fakaanamaa axya naasa, ilaah uu leeyahay, wuxuu ilaahay leeyahay watacaawanuu calaa lbiri waattaqwaa. Gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka Maxamuud Macalin ayaa waxa uu sheegay in gargaarka iyo diyaaradaha lagu daabulayo dhaqaale ahaan ay kala sarreeyaan, isaga oo tilmaamay in qarashka ku baxaya diyaaradaha uu ka badan yahay kan gargaarka, isaga oo tilmaamay in balaayiinta dollar ee la sheego in loogu deeqay Soomaaliya aysan soo gaarin. afar diyaaradoo la raray, laba buule burta ah iyo laba loo raray meesha la yidhaahdo Beledweyne. kun iyo waxaan ku rarnay waa 6,500 ayay calaa diyaarad qaadi kartaa. waa baabuur afarta diyaarad, baabuur kun rimoora kama badno. maxaad marka ku samaynaysaa raashin diyaarad lagu qaaday? maxaad ku samayn kartaa?
waxaan rabnaa marka annaga kahay-adahaan waxaan rabnaa horta marka ugu horeysaahi inaad bal ogaataan annaga hay-adaani waxaana la yidhi kaalintiina waxaa waaya ka hortagga la tacaalidda iyo xiriirinta waxaad dareemi kartiin annagu ka horta karta mahaydna wax laga hortaga ma jiraane la tacaaliddii horta joognaa xiriirintana waa tan haddaan idinka idinkugu wacnay oo aan rabno inaad nala ogaataan waxaan rabnaa wixii la heystana inaan bal wixii la heli karaan lagu xeeyo waxaa intaa ka daran waxay tahay soomaalidu inta badan waxay samaysaa waxay sugtaa waxa la yidhaha beel caalan war walaalayaalow dadka aan soo aragna beel caalan sugi ma karaan dad oo noo soo qaarama adduunyadale sugi ma karaan waxaa la rabaa soomaalidu inay inta kacdo ay u kacdo wixii laga qaban karo soomaaliya ayaa la tacaalaysa xaalad abaareed oo aad u daran iyadoo magaalooyin tuulooyin iyo baadiyaha fogba ay saameysay abaarta zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho miyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ugu ambabaxay magaalada johannesburg ee dalka koonfur afrika gudoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha aadan cadde ee muqdisho ka sagootiyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka waxayna ka qayb galeen shirka gudoomiyaasha baarlamaanada afrika gudoomiyaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada johannesburg ee dalkaasi koonfur afrika waxa uu ka ee ku soo bandhigi doonaa horumarinta golaha shacabka iyo sidii wada shaqayn buuxda ay u yeelan lahaayeen baarlamaanka afrika iyo kan soomaaliya sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu kulamo duceedyo kala duwan la qaadan doonaa madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirka isaga oo kala hadli doona arrimo ku saabsan xaaladda dalka soomaaliya iyo taageeridda baarlamaanka soomaaliya shirka gudoomiyaasha baarlamaanka afrika ayaa sanadkiiba mar la qabtaa iyada oo looga hadla sidii loo horumarin lahaa baarlamaanka afrika iyaga oo madaxda ay isdhaafsadaan talooyin kala duwan wasiirka gaashaandhigga soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda maalinta guusha turkiga siduu ku faahfaahinayo sakariya axmed wasiirka gaashaandhigga soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda maalinta guusha turkiga oo lagu qabtay safaaradda dalka turkiga uu ku leeyahay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo saraakiil turki ah wasiirka gaashaandhigga soomaaliya taliyaasha ciidamada booliska iyo ciidamada cirka soomaaliya mas-uuliyiin ka socotay dalka burundi iyo diblomaasiyiin waxaana ay ku saabsaneed markii ciidamada dalka turkiga kuwa griiga ah ay ka saareen magaalooyin ay qabsadeen griiga 1922-kii oo ugu dambeyn laga saaray sida magaalada izmir saraakiil iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda dalka turkiga ayaa ka hadlay maalintan iyo qiimaha ay ugu fadhiso We hope that these efforts will create a world of lasting peace, freedom and security. Within the cooperation with neighboring and other countries, Turkish armed forces are involved by all means and are doing best in order to achieve this goal. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ugu hambalyeeyay shacabka iyo dowladda Turkiga maalintan ku asteesan guusha waddankaasi. Waxay kaloo maalin weyn u tahay ciidamada qaranka ama ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga oo guul weyn ka soo hooyay maalintaas aan maanta xuseen. Waxaan idinla qaybsanaynaa farxaddaas oo laga yaabo inteena badan inaanan nooleen oo ay soo hooyeen awowyaashiina kana guuleysteen cadowgii markaas jiray maaragtaa dhidibkana loogu aasay qarannimada Turkiga. Haddaynan iyagu jiri lahayn waxaa laga yaabaa inaanan maanta halkan aan maaragta xafladan ku xusi lahayn. Waxaan ugu hambalyeynayaa hogaamiyihiina qiimaha badan ee waqtigaas jiray Mustafa Kamal Ataturk iyo saaxiibadiisa ciidamada markaa joogay iyo hogaaminta quruxda badan ee uu dalkaas qarannimada ugu dhisay. Waa idinkugu hambalyeynaynaa. Taa markaa halkaa uga gudbo Turkiga iyo Soomaaliya waxa ka dhaxay xiriir aad u wanaagsan oo saaxiibtinimo iyo walaalnimaba leh oo aan maaragta dib boorka looga qaaday 2011-kii markii dhibaatadu ay dalkan ka dhacday oo abaarta ahayd.
waxaan u mahadinaynaa madaxda Turkida iyo shacabkooda markii dalkan dibka uu ka dhacay sida nafti hurnimada leh ay dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa ay ula soo gaareen uuna soo booqday madaxweynaha hadda Recep Tayyip Erdogan oo ahaa waqtigaas ra'iisul wasaaraha waxaan u mahadinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo xaqiiqdii duruufihii markaa jiray haddeer aan ku jirin waxaan kaloo u mahadinaynaa shacabka Turkiga iyo dawladdiisa oo ka geystay in xaaladdaas laga soo gudbo wax badan maanta waxaan joognaa meel aad u wanaagsan oo xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay dawladnimadoodii intooda badan ay hanteen weli duruufuhu ay iska jiraan oo abaarihii weli sidii bay u jiraan waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu naga dulqaado laakiin meel fiican ayaan soo gaarnay ka wasaaradahan waxaan uga mahadcelinaynaa ciidamada iyo wasaaradoodiba iyo guud ahaan madaxdoodi sida saaxiibtinimada leh walaaltinimada leh ay ciidanka xoogga garabka ay ciidanka xoogga maaragta dalka Soomaaliyeed u garab istaageen ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga oo ilaa ay hadda ay wadaan garab istaagooda iyo taageeradooda weli faano la farq kama qodna dalku wuxuu ku jiraa dagaal dawladdu waxay u jeheysatay in lala dagaalamo cadawga oo aan maaragta meelaha uu dalka uu ka heesto laga saaro waxaan ugu mahadinaynaa inay maaragta ilaa hadda ay taageereen waxaan ka rajaynayaa inay taageeradooda ay sii wadaan waana ku mahadsanyihiin waxaan kaloo sidoo kale u mahadcelinaynaa saaxiibada caalamka oo iyagana qayb weyn ka geysta dib u dhiska dalka gaar ahaan amniga iyagana waa u mahadcelinaynaa waxaan mar labaad in leeyahay hambalyo boqol guurada ka soo wareegatay maalinta guusha maaragta walaalaha Turkiga ahna maalinta ciidamada qalabka sida ee Turkiga waxaan leeyahay mar labaad hambalyo Zakariya Ahmed Muuse TV ka shabelle Muqdisho ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgalo culus maanta ka fuliyay deegaanka kala ah Gambole jameeca Jiliyaale ee ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee danab gaar ahaan ururka 7aad guutada 16aad ayaa howlgalo ka dhanaa ururka Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle markana Norway dad lagu falanqeynayay siyaasadda amniga iyo qeyraadka Soomaaliya ayaa lagu qabtay dalkaasi Norway sida warkan noogu soo diray wariyaha halkaasi ugu soo warama Shabeelle Maxamed Cabdi Naxar kulan lagu falanqeynayay arrimaha siyaasadda amniga iyo wax soo saarka qeyraadka ku jira dalkeena Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen dhalinyaro aqoonyahanno siyaasiyiin mas-uuliyiin darajooyin sarsare ka soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee xarunta dalka Norway kulankan uu soo qaban qaabiyay ururka Somali Democracy Awareness oo ah urur ay aasaaseen dhalinyaro Soomaali ah oo ku nool dalka Norway ayaa si weyn loogu lafaguray qallooca ka jira siyaasadda Soomaaliya waxyaabaha weli hortaagan in laga faa'iideysto kheyraadka dhulka Soomaalida iyo sidoo kale tahabacsanaanta weli laga dareemayo amniga dalka iyadoo dhowaan wadanka ay la wareegtay dowlad cusub mas-uuliyiinta kulanka ka soo qayb gashay ayaa dhammaantood dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray fariin ay kaga matalayaan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Norway iyagoo sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay wax uga qabtaan xaaladaha weli ka jira dalka Soomaaliya ee dadku ay la dhibaatoonayaan Sadaad Maxamed Daqare oo ah guddoomiyaha SDA ee ururkan soo qaban qaabiyay kulankan falanqaynta ah ayaa ugu horreyntii Shabeelle uga waramay waxyaabaha ku kalifay inay waqtigan u qabtaan dooda iyo kulamo noocan oo kale ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha gaar ahaan waddanka Norway bismillaah wa maasantahay Shabeelle ayaa u mahadcelinaya markii hore markii xigta walaal kulankan waxa uu qaban qaabinay dadweynaha Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan oo ay ka faa'iideystaan aqoonyahannada Soomaaliyeed oo u falanqeynay xaaladda siyaasadda dalka run ahaantiina ma ahan marka kulanka koowaad aan qabanno ma ahan kulan badan ayay qabatay hay'adda Somali Democratic Awareness SDA ujeedada ugu weynna waa in aan ummada Soomaaliyeed ku baraarujino in awooda in loo celiyo shacabka Soomaaliyeed ee halka ay ku jirto waa ka wada dhagsanahay dhibaatada dalka Soomaaliya haysata siyaasad ahaan waxaana aaminsanahay halka wuxuu iimaanayaa markii qof walba oo Soomaali ah oo muwaadin kasta Soomaali ah uu codkiisa ku bixin karo qofku rabo inuu wadanka hoggaamiyo taas aan u kaliftay in aan mataqaan ama kor aasaasno hay'adan kulamadaanu kalena waxay noo tahay hadafkeena waxaan ku xaqiijin karno
waxay noo tahay dhiirigelin inaan helno dhalinyaro badan oo dalka Norway ku sugan iyo dibadiisaba dalka hooyo ku sugan oo run ahaantii aad uga faa'iideysto kulamadaan aan qabanno. Saa ogtahay hay-adda waxaa la aasaasay xilligii koronahana badanaa kulamada waxay ahaayeen Zoom. Markay noqotoba aaladda Zoom ha noqoto ama markay live noqotoba, markasta waxaan garab taagay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadankooda aad iyo aad uga danqanaya oo aaminsan in xalka ku jiro in sanduuqa lagu kala baxo doorasho qof iyo cod la aado. Run ahaantiina aqoonyahanno badanna waa ugu raacsan yihiin oo aad iyo aad bay mataqaana nagala soo qayb galaan oo markasta u baahannahay in kulamo la qabto diyaar loo ah. Mas-uuliyiinta sidoo kale kulankaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Dr. Cabdiqaadir Khaliif, Karar Shukri Duumey, iyo sidoo kale Dr. Maxamed Xuseen Gaza, kuwaasi oo si weyn dhalinyaradii kulanka kasoo qayb gashay ugu falanqeeyey arrimaha ku saabsan siyaasadda, amniga, iyo sidoo kale wax-soo-saarka dhaqaalaha waddanka. Kalaan sistamku waa nidaam wasakhaysan oo simaya qofkii doqonka ahaa iyo qofkii ragga ahaa, qofkii ammaanada lahaa iyo qofkii khaaranka ahaa. Uu simaya reer hebel baan ahaaba qofka ku filanba, soomaga reer hebel baan. Marka qofkii haddii reer hebel baan ahaa ay ku filan tahay oo uu ogyahay inuu intuu beeshiisa dhex tago ama laaluush ama deeto lahayay wuxuu soo helayo, muxuu wuxuu qabanayaa? Markaa ma qabanayo. Taasina marka waa arrinta aan maxaan accountability u weynay, maxay noogu soo noqonayaan dadkan doqontaa oo mar walba iska fadhiya halkaa oo aan waxba inuu taray. Arrinta ah government of leadership ku saabsanayd oo low capacity people maxay inoogu soo noqonayaa? Tii hadday ku xiran tahay, tii hadda aan sheegay ku xiran tahay, oo liidarku liidar wax qiimeynaya oo dhahaya saaxiib adigu aqoon umadihid waxaan kama bixi karsid, marka horeba aan dhihin oo aan qofka saxda dooranayn oo aan haddana kadib resulti qofka weydiinaya dhahay maxaad keentay intaasaad wasiir lix bilood joogto soo maaha, yacni report isii maxaad keentay sanadaad joogto soo maaha keen ma keeni weys waa ku bedelaya. Aan dhahayn hadduu jiro waa dhibaato. Marka by telefoon ayay wax ku hagayaan, wuxuu ogyahay waxa dhamma inay sheeka iska yihiin dowladnimada dhamad sheeka aga dhig iyo fadhi ku dir. Waxa weyn waxaan ku hormarayaa arrintan securityga, sababtuna waxay tahay Soomaaliya wad iga jira hadii la fiiriyo soddonkii sane ugu dambeeyey ka jiray waa arrin security. If you have haday tahay inaad la dhiirgarayso foreign policy, securitygaagu waana sugan tahay. Marnaba ma dhici karayso siyaasad arrimo dibadeed oo madax bannaan waddanku intuu qaato inta ciidamo adduunka ay joogaan ama waddankiisi uu nabad ahayn. State-ka say walaalaha uga hadleen Cabdiqaadir iyo Karaar, one of the main versions yani waxyaabaha ugu muhiimsan uu qabto waa amniga dadka iyo dalka. Shan kambari oo Soomaaliya tartan geli oo kambari ugu fiican oo quality-gooda lahubaadhan la xisaabtami doono noo keen dowladda dhexdeeda. Marka loo keeno shirkadaasaa lacagta loo shubaya, isbitaalku waa dhisan yahay, MCH waa dhisan yahay, iskoolku waa dhisan yahay, highway-gu waa dhisan yahay, waddanku waa dhisan yahay. Waxaa la yaaba waddankan waddan faqriya uma la jirin, laakiin infact Norway waa ka dhisan yahay Brazil 10 times. Marka 3 million oo fuusteyn soo saaran maalinkii, waana 50 million life standardkan wadamada ugu horreeya hadda ku socda 20 million dad ka yar. معقول ما هن كل جي واحد سرب صبر وغرفة انطلع سمية كل جي نبستر سنة gabagabadii kulanka ayaa dhalinyaradii iyo aqoonyahanadii kale ee kasoo qayb galay waxay si wadajir ah u qireen in loo baahan yahay in la joogteeyo kulamada noocan ah si loo kariyo maskaxda dhalinta Soomaaliyeeda. Maxamed Cabdinaxar, Shabeelle TV, Oslo, Norway. Munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha ismaamulka Wajeer ayaa lagu qabtay dalka Koonfur Afrika. Cabdirashiid Xuseen Crash ayaa warkan Koonfur Afrika kasoo diray. Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay laguna soo dhaweynayay barasabka ismaamulka Wajeer Axmed Cabdullaahi Jiir. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed kuwaasoo ka kala yimid gobollada dalka. Waxaan rabaa si gooni inaan ugu mahadceliyo waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhalinyartii iyo raggii dumarka lahaa ee ka qayb qaatay dhismaha xafladan qiimaha badan iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay. Dhammaan buu salaaman tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan hambalyadan la qaybsanayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee reer Kenya iyo reer South Africaba mudanaha la doortay ee markii labaad doorashada ku guuleystay, iyadoo loo hamuun qabo inuu mar labaad ku soo baxo, ee ay ku diirsadeen shacabkii reer Wajeer ee ugu magacdareen Wajeer Waajir.
waxaan leeyahay hambalyo waxaan rabaa inaan dhaho qof walba oo Soomaaliyeed ama shakhsi walba oo Soomaaliyeed wax qabad la yimaado in kursiga lagu abaalmariyo xaq ay u leedahay waxaana waa waajibka qofka markuu waajibkiisa guto ayay tartilmaamaysaa inuu qofkan hore u sii wado halgankii iyo dhismaha uu wax ka bedelay taasna waxay daliil u noqonaysaa ama horkac u noqonaysaa in qof waliba mansabka iyo magaca uu meesha ku yimaado ee uu ku mataystay inuu wax qabad la yimaado in looga mahadnaqo mar walbana lagu abaalmariyo marka si gaar ah waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo ninka la yiraahdo Axmed Cabdullaahi Maxamed oo aan dhaha insha allahu tacaala ilaahay xilka aad qaaday ha kula garab galo halgankaada iyo meeshii aad wax geysayna insha allahu tacaala inaad ka sii wadana insha allahu tacaala waan kugu dhiirigelinaynaa shacabka reer Wajeerna waxaan leenahay aad ugu mahadsantihiin inaad garataan qofka dantiina iyo sharaftiina ay ku jirto iyo horumarkiinaba aanu ku salaamayeen marti sharafta wali baan ku salaamayeen qaban qaabiyaasha xafladda wali baan kaloo ku salaamayeen xaqiiqeyb galayaasha migal ibalaanballe wali baa ku tan koynay inina la wadaagna farxadda governor kana Axmed Cabdullaahi Maxamed markii aan si gudgala warkiikiika iyo hambalyada tiitay governorka waa markii lamaad uu hadal lahan doorad uu wayba in sheegadno raane mar walba hambalyayaane si uu lahan dooradii dadkan wali han dooradeena wal qabad jeeyay arageen saas dartiya wal lahan dooradii marka wayba leena governor dadku waxa keen doorada la jeelan ada keen gabanaya hakeen doorada muhiimad walaayo meel raay hakeen doorada in kale way buuhan wal qabad ka waareen qofna hoos wal qabad shay la aragay bay wal hakan naga nagee shantoon seen raahta la ka doorada iyo meekin rajayna sanadooyin fara badan oo intaas ku badan in meel raay insha Allah hakeen naga nagee taasina way basheena seen kalsoona dadka ka qaban iyo wal qabad ka tusti ya sheenasa marka way baan ka hambalyayna mar walba koob ilaamin sidoon lana governor kana Axmed Cabdullaahi may baan ka hambalyayna markii salaamaan la hadoor idan ka hambalyayna way baa ka horajeeyna insha Allah wajir oo xorankati ya ka horajeeyan billahi ta'ala wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee governor ka noqdo wajir county waxa adduunka iyo shacabweynaha ee wajir ee qareen horumarka ballaarsan uu ka geystay maamul goboleedka wajir county horumarkaas oo ah mid aan la taaban karin oo ahmiidiisa goonida ay leedahay oo inuu sameeyay wadooyin laami ah bilaad magaalada soo celiyay dhaqaalihii horumarkii intii hore kadib doorashada kadib waxa aan galnay 5 sano oo iska dabajijid ah oo aan u doognahay wadatashi dheeraad kadib waxa go'aan ku qaadanay in aan soo celino Maxamed Cabdullaahi Diin oo mar labaad uu noqdo Assalaamu alaykum raxmatullaahi barakaatuh abada ra Johannesburg way salaaman yihiin inta xaflada ka soo qayb gashay xafladaan cawada waxa iska lahay gafanaha wajeer jiira iska lahay xaflad qurux badan baa u dhacday gafanaha markale ku soo laabtay waxa leenahay shicibki ku doortay waa inaan u hagar baxdaa wax badan baan ka sugeynaa wax badanna waa kugu ogeen markale waxaan ku leeyahay hambalyo assalaamu alaykum tolka reer Wajeer waan in la hadlaynaa anagoo reer Johannesburg ah oo reer South Africa ah maasha Allah gaafnaheena waan ku faraxsanahay maasha Allah tabaarakallah waxba naga ma qaban kara farxadayna inaba caadi ma ahan marka waxaan leenahay tolku ku soo doorteen oo ku garba taagnaayeen mar walba walaalkeen qaali waxaan jecelnahay inaad si caadi ahayn aad u garab istaagtid siba ilmaha ciyaalka masaakiinta adadan ciqris bixsan karnaa jira dadkaas inaad goono u fiirsaarna walaalkeen qaaliga waan ku salaameyna salaanta islaamka salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim mahadallah ayaa u sugnatay subhaanahu wa ta'aala waxaan u hambalyeynayaa Maxamed Cabdullaahi Jiir ku guuleystay gabanimada magaalada Wajeer waxaan nahay dhalinyartii oo reer Wajeer oo Wajeer ka soo jeedo
oo na ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ee caawa si fiican aan u baashaalnay oo xafladan aan ugu soo dhaweeyney ee aan u damaashadeeyney masha Allah ee waxaan rajaynaynaa insha Allah taala dhulkiina abaar badan ayaa ka jiro ee shanti sano oo hadda la soo dhaafay waxa waa jam iyo coronavirus iyo dhibaato ayaa na soo gaartay ee waxaan rajaynaynaa insha Allah shantan sano inuu Maxamed Cabdullaahi Jiir wajer bilacdeedu uu sidoo hore ku soo celiyo ee waxa kale oo hanbali u diraya ee governor-heena hore Maxamed Cabdi Maxamuud oo si sharaf leh ku wareejiyay xilka iyo maxaa la dhahay wixii uu u hayay magaalada wajer oo maxsantiin assalaamu alaykum anigu Cabdinaasir Cali Uusmaan ah oo farmajiya ah maxaan halkan ugu hanbaliyeynaya governor-heena cusub ee governor Ahmed Jiir ee rewajer dhana marka waxaan ugu baaqayna inta ma aragtay ay taageeraan ee mudanaha cusub oo la soo daartay ee maxaan la yahay congratulations many congratulations to him and his fans and the wajia at large waydin salaam assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh anigu ma aragtay cilmi abdullahi abdi ku magac dheer cilmi jofle ee ugu soo hambalyoonahay ma aragtay ninka la soo doortay oo ma aragtay axmed abdullahi jiir gabanaanimada wajer marka waxaan aanin ka codsanahay gabanaaga ka codsanahay caawa arkaysa in maarta South Africa Johannesburg laga dabaal degahay soo dhawaaw laakiin waxa deesha inad maarta dadka kulli wax qorto oo maarta wax walba maarta dadka kulli dad maarta gareexedna ay kugu dhicin ay ishin ku qabsanin sababtoo ah maaragtay ninka idaalo xilka qaaday tahay inta soo qalqay ku soo doortay weesta laga soo doortay ista laga soo doortay Allaas konsensus laga soo doortay wajiga sawta laga soo doortay congratulations wax qabadkaadi oo maartay la way dib dambe uu soo celi ma aragtay dadkana maartay gareexeeta ku suubinay nin walba wixii xaqiisa si wa billahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullah oo magaciida Ibrahim Maxamed Cilmi oo ku magac dheer Ibrahim Jixow oo degan wadanka South Africa gaar ahaan Rustenburg waxaan halkan ugu hanbali ugu dirayaa governor-ga macna waxa waa Ahmed Abdullahi Jiir oo ku guuleystay doorashadii maxaa ka dhacday ee magaalada Wajeer halkan ayaan macnaheena aniga naftayna campaign-ka aan ka wadnay campaign-kii wuu soo noo soo dhamaadii governor-agana wuxuu noqday Ahmed Jiir aan shakhsi ahaan Ahmed Jiir ayaan watay oo uu ku guuleystay caawana macnaheena waxaan jooga xalfada maxaa ka dhacaysa South Africa qaas ahaan Mafia waxaan ugu imaaday Rustenburg oo u jirta Johannesburg 120 km marka inaan macna waxa waayaan halkan xalfad ugu soo qayb gala hambalyadan u dirna Ahmed Abdullahi Jiir oo governor hadda maxaa waxa way ku guuleystay marka saad awgeed waxaan leeyahay Ahmed Abdullahi Jiir magaaladii way ku baahan tahay marka horna adiga ayaa maxaa waxa way macnaha aad maxaa wax u qabtay dhulkii aad macnaha waxa way macnaha dhismada ku bilaawday meeshii macnaha aad joogay u jooga marka insha Allah waxaan leeyahay hore u sii wad insha Allah aad baan u salaamay mudane Ahmed Abdullahi Jiir ayaa markiisii labaad ku guuleystay barasabka ismaamulka Wajeer. Sidoo kale waxaa xafladan ka qayb qaatay oo luhay fanaanka caanka ah Ahmed Rasta. Abdi Rashid Hussein Karash Radio iyo TV ga Shabeelle Koonfur Afrika Johannesburg gudaha warkii habeen oo kala socoteen telefishinka Shabeellana waa naglinta